socdaalka yagani waxa uu ka bilaabmay istuuriyaha koowaad ee telefishinka caalamiga Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland iyadoona socdaalka yagani daaranaasi aan wax uga ogaano nolosha iyo waliba xaaladda ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku dhaqan jimcaale iyadoona socdaalka yagani aanu ku horeynay goobtani loo yaqaano Damside waana halka lagu soo qubo laguna gubo qashinka laga soo guro caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa muqaaladani daawadee ku muuqda waa bilicda iyo waliba dhismayaasha kala duwan ee ku talaabsatay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa intii ay jirtay iyadoona daawade laga yaabo inaad ka mid noqotay dadka ka soo toosa guryahani quruxda badan balse goobtani aanu tagnay waa ay ka duwanayd jawiga noocan ah waxaana ka soo baxayay olol iyo waliba qiiq ay kugu adkaanayso muddada kooban ee dhex joogto inaad neefsato intii aanu goobtani ku sugnayd waxay indhahaygu qabanayeen caruur da'doodu u dhaxayso 6 jir ilaa 17 jir kuwani oo halkani tahay hoygoodu nolol maalmeedkoodana bartani ka raadsada waxaana noo suura gashay inaanu la kulanno ubadkani ku nool goobtani loo yaqaan Damside lagu soo daadiyay qashinka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa laga soo guro sidoo kale waxayna ka deerinayaan xaaladooda nololeed intii aanu goobtani ku sugnay waxaanu halkaas ku la kulanay hooyooyin iyaguna halkani ka qodanaya caagadaha iyo waliba daasadaha qashinkani waatay weli waxaan ku suganahay isla goobtii waxaan hadaan nagu soo biiray mid ka mid ah isla dhalinyarada ee goobtani ku sugan een waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda aanu ay ku sugan yihiin deegaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada goobtani ka jira daawada waxa kalo aad arki kartaa muqaaladna aad ka daawan kartaa goobtani in uu ka jiro qiiq xoogan oo hadda saacadu ay tahay ku dhawaad 12 ilaa 13 barkii duurnimada u dhaxaysa een qiiqanina ma aha mid meel kale ka yimi waa mid ka dhashay qashinkii lagu gubay goobtani oo nala sheegay mid ka mid ah dadka qashinka goobtani keena in gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba ay yimaadaan ku dhawaad 30 gaari markiiba tirada guudna xisaabtooda ku taala hadda waxaan wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah dhalinyarada goobtani ku sugan walaal waxaad nooga warantaa qiiqani goobtan aad ku sugan tihiin saameynta ay ku leedahay iyo sidoo kale waxaad ka codsanayso dawladda cusub ee dhawaan xilka loo dhaarin doono waa ka codsan dawladda cusub inay waxbarasho nagu daraan oo ay meeshana farash khayr qabay ilaahay naga siiyo dadadu waa imisa 14 14 run ahaantii daawada sida kaaga muuqato codkiisa daadisu waa daa aad u yar oo aad isoran karto waa wixii uu soo kacay Soomaaliland in badanna dawladdu waxay ku faantaa dhalinyarada waxaan u qabanaynaa balse marka lagu soo hordhigo xaqiiqadani oo kale waxa suurtagal ah inaad u qaadan weydo laakiin waxaan ku balan qaadinaa markasta inaan ku soo gudbino waaqac goobtani ka jira ugu dambeyntii su'aashan ku weydiinay waxay tahay hadda goobtani la mudintay lagba ku nooleed la laba sano markii hore marka ma waxa jira dad ehelo goobta degan oo la nooshahay misaa keligaaba goobta jooga keligaaba goobta jooga xagaad markaa ka timiyadu dibla taagay sax dibla taagay waa yana goob kamida goobaha magaalada Hargeysa oo xogaa u jirta hooyaab manoli ha markaa maxaa idin kala kixiyay hooyaab iyo adiga anuun baa shaqeeyaa xafada markaa waxaad ka shaqeysaa goobtan wixii aad ka heshamiyaa ha maxaad kamida waxyaabaha goobtan ka heshaan daasadaan ka gurana yaagide marka waxaad ka iibisaan dadkani Itoobiyaanka ha waa tahay daawadayaal kaasina wuxuu ahaa mid kamida dhalinyarada halkani ku sugan oo nu aad uga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah ee noo soo hureen iyo sidoo kale in ay noo sameeyaan macluumaad dheeri ah si aan u helo in ay nooga jawaabaan dhammaan su'aalahaasi iyagoo aad dareemi karto codkooga inay ku jirto xogaa baqasho ah laakiin ma aha wax kale balse dhibaato jirta waxay tahay in dadkani aanay arkin wax ama wax u qabtaa ama noloshooda la tacaala waxaanu isku dayi doonaa markasta inaan soo bandhigno xaqiiqada waaqaca bulshada ku gadaaman ee ku nool deegaanada Soomaaliland iyo deegaanada Soomaalida hatana waxaanu gudbi doonaa intii aanu helay kale shakhsiyaad kale oo aan goobta ka heli karno annagoo isku dayi doonaa inaanu helo ama aanu la xidhiidhno dad ku sugan goobtani ama dad ka soo dhigay qashinka oo kale socdaalka yeegani intaasi wuu ka sii gudbay daawada halkani ku muuqata waa kayntani cagaaran balse ma aha kayn ku baxday roobka ka yimaada raxmada Eebe hase yeeshee waxa weeyaan goobta lagu soo daadiyo saxarada laga keeno guryaha iyo waliba hudheelada ku yaala caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa wax ka yar 100 talaabo u jira goobtani loo yaqaan magaalo Ugaaso oo ay ku nool yihiin in ka badan 154 qoys oo dan yari iyaguna cabasho ka muujiyay inuu dhaawac weyn soo gaarsiiyay xaaladooda caafimaad laakiin dibaatada caafimaad ka jirta ciyaalka oo kale indha xanuun bay ku keentaa waxani
oo dad duqsigii iska ma waawin karaan aduu deew aad duqsigii iska waawinaysa teeda kale markan xagaag oo kale hawadu way iska caadiyo dabaysha oo qoyuur yahay samoogtay laakiin jiilaalkan oo kale dabaysha ku soo tuureysa teeda kale hawadu waa ilaa inta 10 ka habeenimo ilaa wax ka dambeeyo barnaamijkani oo dhameystiran daawade waxaad ka bogan doontaa si toosan aad uga daawan doontaa saacadaha soo socda telefishinka caalamiga Star TV waxa xiriir koosaar Star TV halgeysa.